markaa labada gudde ee la jooga labadii guddoomiye ayaan lacagtaas mid walba 2200 baan rabaa inaan u dhiibo. Waxaa gacanteeda dhinaca bidix iga jooga maxamed daahir oo guddoomiyaha guddida dila qaabilsan biyogelinteeda. Markaa maxamed waa $2200 waxaa soo diray ururka Nuur Foundation ee xaruntiisu tahay Holland. Markaa iga guddoon lacagtan waxaan rajaynayaa in si ay ugu talagaleen ay idhaahaan biyaha waxaa laga qabto dilaad inaad isticmaali doontaan haddii alla yar. Halkan dhinacayga midig jooga maxamed Nuur Faaxiye oo ah guddoomiyaha guddida ceeleeye ee biyaha ceelasha ee deegaanka laga qodaya, isna waxaan u dhiibayaa $2200. Maxamed iga guddoon waxay ugu talagaleen ururkaasi Nuur Foundation in biyahaasi wixii laga qaban karo waxay ka tari karto waa wax yar, laakiin inaad biyagana wax laga qabto. Waana iska wareejiyay lacagtii ilaa idinka waxaan rajaynayaa in iyagana ku siiyo ajri iyo xasanaad inuu ka siiyo dadka meesha dega biyaha loo waxba u qabanayana inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii la iga guddooma lacagihii waa kuwa intaas ururkaas soo direen. Nagu wareejinayo lacagtii ay soo direen ururka Nuur Foundation oo Holland, iyagana waan u ducaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilaah ugu daro. Aad baanad u mahadsan tihiin. Waxaan dareemanaa inaad og tihiin dadkiina weliba sii ogaado oo sii kordhiyun baan idin leenahay. Waan idin soo ducaynaynaa cid kasta oo saameyn ku leh horumarinta oo dhinacyo badan leh oo u baraarugsan dadkeeda iyo deegaankeegana waa u ducaynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu ku hadlaya magaca ururka ceeleeye, ururkaasoo ah urur samafala, hawshiisuna ay ku kooban tahay biyaha deeqda ay soo fidiyeen urur Nuur Foundation oo kuna soo hagaajiyey Mudane Maxamed Cali. Waan ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sidii iyaguba ay isaga soo gooyeen iyo ujeedadii ay ugu talagaleen inaan ugu fulinno annagoo ilaalinayna ammaanada ay noo dhiibeen, kuna bogaadinayna deeqda ay dadkooga u soo hureen, ugu mahadnaqayna kuna bogaadinayna inay halkaa ka sii wadaan.